gurigaan alaab dhoxoolay ku dhaca wallahi ilaa maba nafsi ka tirin markaa jeefis daa intaasu alaaba lagu soo tubaa leen gurigaan gabar baa kaan soo yaa saaka naay qanuun aan tii gidaas naay irxnaa alaab bastarti wax yar hata nasiin yar hata miyo gelin naay hata nasiin rad guriga la daa raadso baba raadsana nolosha inta ku jirla intaas ku guursana wallahi muxuu ku gufala tan arayo tan dhuxleeye nimaal weena ko kalo dhuxul arayo aan raadsana sharafta allah ka qala oo sharaf musaleena isu gar adna walaalo nolosha ayga saar ilaahay qana qofsiye raninkii saaxanta ka imaad ishe hodana ka imaad waa daalna war hayo urkeen cagbi u shubo hodan ah hay maxarad cid baa weyn war abd aziz ka imaad marino mu kula hadlaani isheegdo waa maxay wax sameeyay adaa maseer ugu dilana maseer ah shan iyo toban naago kala nooc ayaa la socota shaqo aada ileeda shabiyooba aad daawaan ku arkaa aniga aniga oo kaliya kumaar ka xitaa saaxibada way ii kala aragtay war aniga shabiy ma ihi adiga lan ka saabnaa kale aqoon u malihi samgaasa isku shuu rabtay adoo isku bilbila isku bilay anaan guriga kugu qabtay wa isku birabtano waxaa dhaa kumalahom american rabaa halinkii yimaada ifur waa qabiis runtu waxaan shan ma from your point of view who is a mother mommy don't worry just tell me from your heart who is a mother okay A mother is somebody that can hear the smallest noises. What? Can detect a lie. Jesus! And they can also see from the back of their head. Jesus! But you are here every day. I post a new story. You are there. I can see you're watching my stories. But hello, nothing. How are you? Nothing. What's your problem? Actually, I'm gonna block you. But you are. Uriya! That's my loose of the day. I think I'm a loose of the day. It's a Tarafka. Taraf, yeah. Tarafka. I don't know. B-U-E. Tarafka. B-U-E. Often, Mart, I got so high. Where when I talk about. Got it, Sandio. I'm Melissa Shuli. I'm Melissa Shuli. You're Melissa. I'm Melissa. ndio amelisha makagani ah usijazaza luka man I know you see the beautiful ball head you see the beautiful ball head you want to grow the hair back one bag of cheese two bag of cheese leave it on for 2 days and your hair will be back man keep it like that for a day har pal meri yaad tumhe tadpa